حسن مارن تي غور تركي ان بيغا وغتغني ان جالكي وان تتكي حولها كعبيان كيب سنين اري كيب سني هالكي وان سكا قران اري يجي هبين كينا وو هيني مال نبدي دمبي ارك صدح ودا صوكلا صدح ودا بوكا صوبحي تبعنا انا لو ادير قرونو و بورات ودر مش شركي بالو لو ديار غروبي ماركي اي سو غارين اي تلي ماركا عليله ماشي حتى عيلكي كو دودي اي وحان فيلين لا كلمي اي شركي ما ديب لوغا دادي بومبوين كان بال لا يوليت كتانغي اي با غانشدا لوغا جرا باش مدخ لا غلا دحا ميدو ماركي قرحدن انت غوردن ان ليك ayay buurti dhagxi iyo qarxeed intani leeg bay la kacaysaa ayay goosataa ayay goosataa waxaas ba firirki dabeedna limanki qalad ba ku dhacday qalad goobta dabeertii lagu sidii ayaa markay la waxan damay arki jirine gariirkii iyo wixii markay wareertay isay u boodboon sabab xarigi goosata wareey tabadna iyad wadooyin ka yarra laga soo baxay ayuu qofkii imka wadada fiyaa mar hadaan dalo qoon koodi wadada arki mees absolutely laakiin iyad weli gadda laga dhaamin jiro wadiiqada way arkay taa bulshada arkay soo garo way wadiiqada dibe iska shubta way tani soodi way tagtay dalal qaybi adigay way ku turtay jamaalow dhaga halka ma ku fadhiyo dhaga halka ka jiray iyo halka ay ku xidhanta way markii habeenkii fiidkii dagaalkii soo gabagabeeyay ha yaa ku tala galay la guuro ha ayaa la tabeertaani waa xafarkii xadigii goofatay jirkaas ka qaaday baxsatay way dabaadna halkaasa waxaa lay soo gooyay qorii laba faraad loo qorii inaan halkan detective ka fudhado aan iska dhigtiyo waan guurno habeenkii oo dhan baan soconay subaxnimadii waan u tagnay meel ayo eela la yaho laftigaalayaal markaa halkaa dabeertayda ku baxsatay habeenimadii markaa waxaa lay soo gooyay qori aan halkan kasha gashaday kaasaan ku socday habeenkii odhan baan soconay subaxii baa waxaan tagnay meel ceelal iyo laastigaalayaal markii waa guberiyey halkii subaxii ceelasha waxaa ku soo arooray xoolo xoolihii baa noogu yimi dabeedna adhi baanu ka iibsanay halkii baan adhigii iskaga qalanay waa meeshaydii baanu iskaga qadaynay markii aanu raashinkii noo bislaanay hilibkii ayay meesha laba wada midba dhinac ka soo gashaao labadii wadaba way ka yimaadeeno meesha ceelkii ba iyaguna noogu yimaaday oo iyaguna maalintii bay socdaan nana habeenkii baan soconna halkiiba dagaalkii ka bilowda dagaalkii iraa iyo lixdii iyo barkii maqribinimo ayuu soo gebagabowey xilimana waa isqabsateen waxau bilowday iraa iyo tobankii iyo barkii laakiin si wacan baa loo jabiyo inba meel baa lagala dhacay waa la baacsaday wixii dhimasho iyo dhaawac mooye waxoodii kale in walba inta meel loo eryaday ayaa markii hore lama eryan jirini maalintaa waa la eryadayo in yarba meelba laga tuuray sidii loo ugaadhsanayay ayaa markii shaacu midoobaaday dib looga soo noqdo ilaa toddobadii baa laisugu yimi ilaa toddobadii iyo barkii ayaa ceelashi laisugu yimi xaggee ku socotaan waa silsiladda buurta dheer silsiladda gulisuba raacaysa gulisaasaan raacayna baabuurna ma wadano ha waa la lugeynaya halkaa markaa adinkaygii qorigii aan ku dhitinayay qorigii waa iska tuurayo adinkii ba iga damqadayo dabeedna kaar fara badan ayaa yeeshay iyo xumada oo aad baan u kaaray dabeedna markii ay ahayd ilaa sagaalkii oo markaa qorshuu yahay in ciidankii uu buurta haddana dhinaca berbere uu raaco ayaa arkay inaanan dhaqaaqi karayno qorigiina ku socon karayno dabeedna waxaan ku yihi waa rasaastii iyo iisoo badiyi oo iska socda dabeedna aniga iyo nin ururkayga ka mid ah oo gacan ka jaban ayay ku soo haray nin halkan dawga miriye naga raacay oo aanu qori iyo rasaas siinay oo markii horena militariga haasho intu winter ka noqday buuraha iskaga jiraan magaalooyinkaba ka soo bixi jirin oo cid helay ayaa nala socda markaa isagu waa degaanka reerkiisna meeshu degan yah ninkii baa yiwaaranaa reerkayga halkan degayo ku haraya niman kale ordaa iska socdo
halkaasana horta ciidanka yagi ayaan kaga hadnaa dabadna habeenkii meesheedii iska joognay waagii baa beriyey dabadna ceelkii baanu ka yara soconno dhudhud ceelka ku dhow ayaanu gala suuxii markii waagii beriyey haddana iyagoo iyagii kolaya ayay yimaadeen ceelkii dabadna waxay la laabteen tii ciidanka yagu la laabteen anagu halkan dhagaxan halkanaanu ku fadhino halkanu ka daawanayno maalintii odhan halkii baanu ka daawanayno gooray tahay ilaa duhurkii ay ciidankaygii iskaadheen halkaas haddana gariifu ka bilowda ninkii markay ahayd casarkii salaadii casar ayuu reerkaygu reer baa halkan ii degani gurigaygii baan wuxuu nooga doonayaa halkiina iskaga sii jira dabeedna war waxbaa inoo doonina iska daabaan kuyo war waa gurigaygii anaa wuxuu inoo doonayay halkaas iska joogiyo wuu naga tego markuu naga tegaan war wuxuu doonaa waa ka suuroobay meeshii baanu ka baxno dhinac kale dhinacaaso kale ayaanu tagna ninkii gurigiisii buu tegayo berigaa waxaa jiri jirta caagad dhinaca ku lahayd meesha la qabsado caashageelqaad la yaho fahashii buu intuu biyo badhaxa iyo caana riyaad ka soo buuxiyey ayuu soo qaado isagoo caagadii oo buuxda side ayuu halkii noogu keenay dabeedna badhaxayagii iyo waxyagii baanu iska cabnay halkii baanu iska joognay habeenkii buu goor dambe gurigiisii ku noqday gabadhan uu qaba caruur maa laho beryahaas u guursaday aabaheed bay la taalla dabeedna gurigiisii buu tegay niman gabadhii buu ku yii naheede niman innagaa caynkaasa ayaan wadaayo dadku inuu ogaadeenna dooni maayo nimankii saynu u fuuriyeyn weligii gabadhii ilaawi maayo berita ninka halkan keena wuxuugii wayga dhimata adhigeedii bay rig ka soo qabatay dareerkoodana way la taalla ridii baa la gowraco waa la qala ridii siday u dhammayd intay habeenkii bislaysay ayay bac dheer bay noogu soo gurtay subaxii bay ninkeedi noogu soo dhiibtay dabeedna ninkii baa noo keenay ninkii markuu hilibkii noo keenaan kuwii wareedhe sigaar arkaan ka helaya sigaar baa iigu daran iyo awfaasiyo iyo figisa markaasu yii dee waxaa laga helayaa magaalo aan umalay in magaceedii ceel lahaayoo xagga xeebta u jeeda maasaku yee inoo doonay maas anigu magaalooyinka ma tagee gabadheedaan noogu diraya gurigii buu tego gabadhii buu noogu yeedho gabadhii baa ii timio lacag show laba gool goynaysa ayaan siiya waxaan kuuli intaana adigaale intaana qaado waxaad ii keentaa sigaar iyo muqmad iyo abufaas iyo figs meesha sigaarba laguma yaqaano wadda sigaar laga cabo meesha buura lagu cunaa gabadhii dig bay tiro magaaladii bay tagtayoo muqmadii bay bac dheer ka soo buuxisado sigaarkii iyo awfaaskii iyo figiskiina way soo qaatay adeegii way soo dhamaystirtay waa soo dhamaystirtay sigaarkii bay weydo halkii sigaarkay buuri soo gelisay goor gaaban ayay noo keentay sahaydii alaabtii dabeedna buurigii baan xabad laabto waa ku qufaco lakan iga qaad baan ku yidho inteeda kale iga tag waxaan sameeyaa markaa gaaweetadii aan sitay ayaa inta biyaa ku kariyo marka biyuu baylaana karaan isrogeen bal adinka ku mayna dabeedna xabad figisna waan mariya xabad awfaasna waan ku shubaa ilaa two days three days meelaha markii aan sidii ugu waday ayaa adinkii laabmayay ii kala baxo saasoo faraha horaa dhulka ii qabtay marba marka dambe wuu ka soo raynaya dabeedna markii adinkii faraha hore dhulka ii qabteen oo aan dhitin karayo yaro dhaqaaqarin kastoo dee aanan ilaa geedkan maantao dhan soconay ayaa ninkii ku yii wareedhe buurtan inaga rogo xagga iyo ina qabatiyeen waddanka aynu ka nimaynu qabanna ina mari kaasi waare horta aynu maalin walbana ciidanka yagi intaanu meesha joogno gariirkii halkan uu ka baxayaao ciidanka yagi iyo faqashti maalin walba waa la silayaayo gobolka isugu dhacaya dabeedna two days three days meelaha markan joogay ayaanu soo baxnay goor subaxnay baanu soo baxnay magaaladan lee faqaayu wey mka laga qodo calantiya waxaa taa dusheedaanu ka soo degnay dabeedna daaftaanu usoo degnay muqmadaydii iyo figistaydii iyo awfaastaydii wixii baan iska sidanaayo marba inta bahasheedaa baydayaa oo adinkaga ku maydhaa baan tanna iska marsanaya muqmadayadiina waa iska sidanaa marba dee baagdhabarkayga noogu jirtaa marba sac baanu darsanayna waxaanu soo soconnaba markaanu usoo degnay bannaankii ayaa xagga rabbi waxaa laga keenay dhido iyo roob shuuxa
koob xusa u daaye oo ceeryaanna wata dabadeedna qofka geedka ku maraya arki mays shuuxa iyo ceeryaanta baan iska soo dhex qaaday waxaanu soo socono soconaba magaaladan la yaa waridaad dhinaceedan galbeed subaxnimo hore annagoo marayno ayaa ninkii dalqoonka ahaa ee nala socdiyey na wadi wuxuu war guryo re meeshana beel baa aada u taallo guryuhu saasaa dhinaca isugu haya wuxuu guryahani waa guryo ayagii aan shaah inooga sii kariyo oo dabadnaan soconno basaka waxba inooga karini waynu iska soconnaa iskade basi waar waa energy baynu ka helayna waynu ku soconaynaa aan kili shaha kusii dhufanno waa guryo ayagii aynu markaa soconno dabadna marku dhowr jeer igu celceliyey ee kuwii baroordi inooga soo kari waaye dabadna aniga inankii ururkaya ka tirsanaa gacanta ka jabna meel guriga waxooga jirtaanu fariisano isna gurigii buu tego ninkii buu shaha noo soo kari ninkii soo bixiyo naaragiyo kili yar baa dabka la saaro uu kariyo markii kiliga dabka la saaro inan yar diro wuxuu orodo hebeliyo dhowr nin buu diro qoryihiina soo qaatadho soo gaadhani inayna qabtaan bay doonayeen dabeedna shaahi buu ninkii la raagi markii shaahi hor noogu yimi waan ku uri ninkii waariya shaahna inooma soo maqna wayna kiciyo waa kaa kacna kicidaanu kacna dhaqaaqanay buu kidhi iyo halbakeeri ayuu la soo hordamkaas waar waan idinkala raagay iska fadhiista dabeedna markaan arkay baa raagistii iyo inuu halbakeeri qura siiyo waan xaqiiqsaday markaa inuu shirqool yahay maasan kuui iska hayso waar isagoo uu soo tallaaba dheereeyo bakeerigii buu ku shubo ninkii dhala socday bu waar hoodo ninkaan dhaawaca war bakeeriga dabeedna uu istaagtaag taagiddaanu saa isu taagna uu kidhigii iyo bakeerigii dhulka dhigay ayaa aqalkiisi dhinaca waxa ka soo wareegay laba nin qoryo laalaatanaya dhinacii kalena laba kale ka soo wareegay afar nin qoryo laalaatanaya laba dhinac ka soo wareegtay isna intuu big yidho aqalkii galay buu qori candhelaaba kala soo booday dabeedna way soo dhaqaaqeeno xaadio iska dhaqaaqnay marka ninka nala socday isagu waa ilmaadeer iyo nimankan wuxuu waa ilmaadeer wuskuraas dabeedna ninkii bay la hadleena waxay ku yahayeen halkan magaaladan waridaad waa kano maydkii iyo dhaawacii mayd miro baa lagu aasayaa dhaawac fara badan baa yaallo ciidamadii saasa wadooyinka u qulqulayaan meel baa la marayaa waxay ku yahayeen nimankan dowladdiin u geynaynaaye iskaga hadhoo nala qab ninkii baa ku yahay anigu nimankan rafiiq baan laahay waan la socdo isku rafiiq baanune la hadlo hadday idin raacaanna halkaasaan ka baxaya hadday idin diidaanna meel baa kula dhimanaya dabeedna ninkii baa soo dhaqaaqay oo wuxuu wareedhaa nimankaa dhaawaca baa tiin oo dhaqaaqaan meel u dhaqaaqayn ciidamadii dowladduna waa kuwa soo halkaasay marayaan oo meel buu kuwa taagan markaa hadde waxaanu go-aansannay intii halkan de laydin dil lahaa maydkiina la jiidjiidi lahaa in odayaal laydinku daro oo saamaxad laydin qaado oo dee dhaktar laydin geeyo laydin daweeyo oo magaaladana mayd miran baa lagu aasaya ciidamadii baa la aasay marka warkee waxaa shubay baan ku yiri waxaanaad leedahay meeshaa lagu aasaya anaa soo laayay dhaawacanaad leedahay waa la gurayaana waxaana rasaasta la soo dhacay ana shaar iyo surwaal shiingeen gashan oo wada dhiigga iyo dhoobada iyo waxa ku yaala odayaal waxa igu yaala soo maartay masi haa masan kuyi anigana iyaga dhiigga iga shubee iyagaanu sale adigu talihiina qabsado hordeena kala kaxeeya may waa diidi anana waa soo taagna marba waa dhaqaaqna marba markaanu dhaqaaqnabay naga soo daba dhaqaaqa horta nimanka waqti badan bay naga qaadeen waqti fara badan oo marba waa waxaan toodi gelayna goorasho ilaa tobankii ku dhowdhowdahay ayaa waxaan go-aansaday waa kuwii kalena waa kuwan oo iminka dee meel aad filaysaani mar hadday idinka hadhi waana horta intan isdhaafiya ilaahay waa kii ogaaye inta qorigu teembada baa isugu yaallo saasaan u hayaa inta soo jeesan kuwi waa balkaalee waxaanse markay soo ururaan intaa mari horta dabeedna soo jeesiga soo dhaqaaqa kuwi warkaalea ayaa halkaa dambe waxaa ka soo qaylinaya oo soo ordaya nin odayo timo dheero cadle aada u qaylinaya cod dheer dabeedna odaygii bay xaggiisiiba eege masanku waa balkaalea dabeedna wuu soo dhaqaaqi weyn marka laba saddex jeer kuwi waa balkaalea soo dhaqaaqi weyn xaggii odaygii eegaya baan iska dhaqaaqa odaygii baa soo gaadhay dabeedna odaygii baa la hadlay oo halkii baa cabaar lagu wada hadlo barti bay ka noqdeen nimankii nagaga hadhe anana sidii baanu iska soconna
maalintii dhan baan socono habeenkii dambe dhan baan socono subaxnimadii dambaan meesha laga buur dhaaf dhakadeedi ayaan suuqa noo soo baxan. Halkaasaa ninkii yidhi war halkiina igu sug, waxaan inoo doonayaa guryaha reer ayaga halkana waxaan cunno inooga doonayo. Taku waar muqmad iyo muqmadeenna waysana wixii waa naysanaa sigaar umaan u baahnay wax kale uma baahnin. Halkaa igu sugu yiro wuu naga tago oday u adeero adhi badan oo meesha jooga ayuu u tegey. Maas ku yii ninkii hebel oo gabadh wata iyo gabadhi baan halkan kaga iniyey, waxaan doonayaa tii inaan waxu qalo aynu fuuriyeyno oo odaygii halkan u cararo bahal xoweyn buu soo qabtay, waa lagu taago shaahna dabkaa la saaro, hilibkii oo karay laba kadhi inta falaasi lagu soo shubaa la soo qaada. Odaygii horta shaahi buu isagu noo keenay, shaahiga baan iska cabin. Markaan shaahiga ka cabnayna halkii iska joogna ayaa hilibkii bislaado, hilibkii oo odaygii ninkii la soo qaaday, ninkii iyo odaygii oo wada socdaa, odaygii xeedho weyn hilib siiyo ayuunba saas unbuu noo eegaysa inaa lillaahi weyne. Odaygii ba shoob buu qaaday, balse yaa soo fadhiiso dabeedna odaygii buu yeeyay waa niman caynkaas, waa niman raba jeclaa, waa nimankii jabadaha wakaaso nimankaasna isu sheegno iska fadhiyo waa jigir yale. Odaygii halkii buu nala joogo waxayagii maanta o dhan iska cabno habeennimadii ba inta lacag udhiba ku orodo muqmadana nuu soo kordhi sigaarna ike markiiba magaaladii buu qabto ilaa barqadiiba ilaa 12-aadiiba dhowr galaana muqmada iyo sigaarkii buu ikeeno. Sigaarkiigaba hilibkiiba halkan toosan oo iska yaalla laxdii dhammayd hilibkeedii, dabeedna halkii iska joogno gabalka markuu noo dhacay baan isagiiyo ninkiina wadayba ku yidhi halkan mar haddii la soo gaaro wixii xaggaa ka xiga waa meesha ku dhashay anaa garanaya way adna fasaxbaata adna xaaji oo aad baad u mahadsanta. Waa saaxiibkaaga jabnaa maya dee ninkii telefoonka noo ahaa kan jaban ila waa askartay waa ciidanka igiibi. Sidii baanu labadayadii ku soo baxnay adiga saaxiibkaaga gacanta ka dhaawacay ayay israacnay sidaanu u soconnay oo habeen iyo maalinba maalintii marmar aanu dabeel ku yaraha kana mooye habeen iyo maalinba waa soconayna aanu u soconnay baanu xuduuddii kaga tallownay xadka markaanu ka tallownay ilaa 100 mitir meelaha ayaa oo ay subaxnimo tahay aan xuduudda markaa ka tallaabay ayaanu guux maqallo guuxi baanu eegno kaani waa gaalaha soo socda. Dabeedna geed wadada qarkeeda inana keena ku yihi hoosta gal aniguna geedkiba saa isugu leeqo gaadhigaansi bal wuxuu yahay hubso abaar busa gaadhigii u eegayo marba usoo dhowaanayay marka wixii dhan soo jiray ayaa waxaan gartayba foodiyo bagaara inaan kii ku fadhiya krishbuyga ayaan garta. Dabeedna gaadhigii baan isu balin wixii ay saaran yihiin nimankii iyo in kalo markaan arkay jambiyada iyo waxaan inaan ciidan saarnay ayaa kasoo baxo wadadii u soo baxo iyo nimankii baana gartao. Dabeedna halkiiba gaadhigii nala joojiyo waa odaygii gaadhiga lahaa markaa faamiligeyga adeerigii ugu beegnaa iyo caaqilkaygii oo badhin utasna dhintay loola jiray maxaan jaa cabakaro oday gulaha guurtid ahaa gaadhigii baa nala soo saaray habuuraanu nimi halkaa markaanu nimo xoogay qarash wanaagsan dhalaysiiye baanu yidhi macasalaama haddaba.